مناسبة مجيئة ميسان للوسو أغاسمي أي حسبك محافظة كاي كلمية كسو دوية يقرب كين يوعد يهو قامين يو أقويان شمال آل حسين مناسبة أو ميقام كيادو آدو سري لغونا قبتي هول كوين يهو تلما صور مقالة هار قيسا أي أقوحا كسو قيب قل يهو قانك أغسر أي حسب الحاكم كلمية مروضة كواد يسومال إلا مروى آمنة محمود جرد وسي روح الدبانو مسؤوليين يوم التشرف آدو تربضان محانو غوري مدشع سكا حضي شمال آل حسين مجاهد علي يوسف علي قري يحملك لو كهد يا أفكا قرب كان يوعد إيهو قامين يا أقوي هاي شمال علي حسين galow xasaguna madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waafafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Ismaan Cabdullaah Saaxardid Cadaani oo soo dhaweeyay galabkan ku soo biiray ee hoggaaminaya aqoonyahan jamaa Cali Xuseen waxa ku soo biiray saaxiibti horumareed waxa ku soo biiray saaxiibti rugaarka cadaaliga waxa ku soo biiray saaxiibti galabka
madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ilaa ilaahay xubnihiisa raajeeyey mudane axmed maxamed maxamuud siilaayo waxaad ku soo biiraysaa xisbi isqabsada inaa la asqoray inaa lagu yacanto adiga iyo garabkaaga waxaan leenahay ku soo biira. ugu dambeyntii waxaa madashaasi hadallo qiimo leh ka soo jeediyey musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga kulmiya mudane muuse biihi cabdi oo soo dhaweeyey mas-uuliyiintani ku soo biiray xisbiga muxaafadka ee kulmiya waxaana hadalladiisi ay ka mid ahaa kulmiya ku soo dhawaada aad iyo aad uu mahadsantihiin. waxaan kaloo doonaya inaan caddeeyo saacadda inay dhammaantood ka mid yihiin xisbiga kulmiya si rasmi walaalayaal, maanta waxaa jira saddex dhacdood oo taariikhda geli doona ayaa maanta hargeysa ka jira. waa marka koowaade mid waa tan aynu ku dabaaldegayno oo garabkii iyo xooggii garabka niyoocidka xisbigaasi oo ku soo xoojiyo ku soo biiray kulmiyo waa dhacdo aad iyo aad taariikhda ogolaysa oo xusuus u qurfeeda. waxaa kaloo aan soo dhaweynayaa maanta halkan aan ka soo dhaweynayaa madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda soomaalida mudane daahir riyaale ka ahayn oo intii xafladda socotay ka soo degay eriboorka, iyana waa munaasabad aan leenahay madaxweyne ku soo dhawow dalkaaga aad iyo aad baan ku soo dhaweynayaa haddaanu kuliya lahay madaxweynihii hore ee qaranka soomaalida. ta saddexaad, inti saaka intaynu qabanqaabada ku jirnay waxaa isaguna dalka ku soo galay dhinaca dhulka oo haddana dhoofay goor dhaweyto oo aynu xafladda kaga mashquulay soo dhaweynaynaa isaga oo nabad wada, isaga oo odaya, isaga oo soomaalilaad inay si jawaabo wada mudane caali khalif dhalayn isku soo wada duuba. munaasabaddani ayaa ku soo dhammaatay jawi degan iyo ha farxadeed. cabdullaahi raashid, kalsan TV, magaalada Hargeysa.